Salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guys, ku soo dhawaada channelkay maanta waxaa marna challenge. Challenge cusub. Ninka cunto cuno firaadi gudaan yow. Guys, ku soo dhawaada channelkay maanta waxa sabeynaynaa smash or pass challenge. Waa ogtiin challenge aan wax badan oo soo socday. So maanta waxa waa ma soo socdaana ma dad badan aan soo sameeyeen challenge-igana. Anaa wax soo daahnay. Safar oo soo jira iska dhay. Hi guys, maanta waxa wadaa warqadaha arkaysiin labada gees wax uu qoray. Labada gees kan asaa iska leh. Bas labada gees waxa arkaysiin inta waxa ku qoran smash kan kala mid pass. Rules waa ka seesin pass or smash qaado ama ka tag deynta baa kana ku tani de laakin fulcuma taa kala seen ugu yaa so sabara ma sareena adaa shidanta adaa shidanta comment goes smash or pass ku dhufo so anay ma bilaabena ka seesin soo raadi ade adaa ka seesin dm instagram noo soo raac inta saaran yahay wa meesha sa saaran kiyo asana ay ku dhufo ay ma miya kan kiyo jana challenge ga bilaabena no okay ay sawir ku hore waa kana waa arku sinow maleena sawirka waa meesha kursant mood wala dua gabdho altin marka la geeyay restaurant ga calmo soo shinay garan sawir iska qaadano halka si aad ugu talabad muso shaan soo soo qasna arriga ay ilmoa sar ma dosa ani ma qatay barada ay smash arurs ka ilkuna khay jirtee waa ku dhufana aw ku dhufana ay noot sawir kala wad sawir kala ta ay ay ejo ay ay hakina oo hills ka wal isku dheereeyna gabdha adaal socotid inay ka dheertay ma omalaysa dun kale qiro baashan isku dheereeyna fiire baashan isku dheereeyna laakiin kala exclusive deena jiga da fiir sidoo waa inay tuqte wate aadi sodon meela sad galos ah sodon duqad khunimo dimarta ma gaurta ka siya ma pass waxa ka socana ejo ka socana waxa saarayna sir kan iyo iga fiir gabadhan gabar waatana kabsaarka diraca suk walaa dhamiyo dacsna qabta tawra ah ma ha dacs miskiina qabta walaa gabar soomaal waatana bara dacs miskiina shay wax baa leena sir iyo gelaadna shay tuugira dina aqal mis baan aqal ma waxa laak ma hawa biid oo malana biido tan kisna fulxuma fiiray kan laak ma ha qaxooti ma joogta meelan ma hawa kasocni oo kasoc ah kasi saada gabadhaan la kaayay waxa uu xilaa dad khatar la soo gigin la khatar ahna ee fake ala lesson amra duulishin fulama ka hor maanisa waa ka soconayna waa ka soconayna taas ay waatana brada gabdhaan meelaha ski ma musaade burcay barbara dadka waa ka brada eh safi wilbin fiicna laakiin iska soo qad iska soo qaad maari kan la hadi maash goonda fiir war tabiic fiir neew ashay gnesa aye swag ye oo ku arko wa ma ka war mar laakin wariya ma ani wa ka socana tan oo kala mar yani dad dhaxyar ar wax calool weyn mar yani ka soo cabraan aqal yar mukun walay neew waxna la kun walay miya sheekha dawatan gowr saac mar la yadaan gowr soomaali san u libsan markeys gowr soomaali aad ma tan mar isku dayal karnaa le bra isku dayal karnaa le wallahi aawad isku dayal karnaa guys labada ninkii qaataa ku soo commenting digga qaada ninkii u qalmo oo dayaa u qalmo anoo raasina hadda daraa hadda instagram ka soo yeelay anki instagram ka maxaa one eternity later guys video ga dedication host comment ka soo bixiya like soo saara share ilmaamina saaxiibasha tusid gabadhu qurxana aragtay comment ka soo bixiya hadii ilmaam subscribe ina saastid subscribe ka soo saacideena video mar walba soo dhigeena saacideena guys markaas ana jooga stay tuned peace gabadhu qurxana ilmaamina